gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin maamulka ugu sarreeya ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa si wada jir ah xariga uga jiray talada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan waan laga hirgeliyay bartamaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan munaasabad kooban oo halkaas lagu qabtay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka ugu sarreeya degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan iyo gudoonka ururka dhalinyarada ee Soomaal qayb kala duwan ee bulshada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ogoreen xarig jirka taalada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan Cawaale Isaaq aan ma dhalinayna dhalinyaradii oo ururka Raasimaal ee maanta ku dhistay taaladan meesha dib waxa waaye dadka gacmahooda ay wax kasta ku jiraan wad u jeedin taaladan qurux badan leh waxa waaye dhalinyarada naftooda iyo maalkooda iyo waxooda waqtigooda soo geliyay bay ku dhiseen ayagana aad ayay ugu mahadcelinayaan la wax kasta oo loo baahan inay dadka wax qabsan karaan koon bay tahay kulay wixii kale wax ka sii weyn la qabta waan rajaynaa sidoo kale inta waxa ayna goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soomaal jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ururka iyagoo ka warbixiyay dhismaha taladan ay ka hirgeliyeen ururka dhalinyarada ee Soomaal degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan taa furnay taladii degmada Farlibaax taladan oo dhagax dhignay 82 ka bishii 8aad 2023 alxamdulillaah ilaahay ku mahadsan mahad ugu horeysa ilaahay iskale mahad xigta waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dhalinyarada qurbi joogta iyo dal joogta ka qayb qaadatay dhismaha taladan dal walba waxa dhista dadkiisa iyo dhalinyaradiisa anaga ka dhalinyarada Raasimaal ahaan waxaan u taaganahay inaan dhisno degmooyinkeena iyo deegaanadeena waxaan halkan mahadcelin ballaaran ugu dirayaa dhalinyarada degmadan ka soo jeeda oo qurbi joogta ah mahad mar labaad oo mahadcelinaya mar saddexaad oo mahadcelinaya ka qayb qaadashada taalada degmada taaladan bis ma noqon doonto waxaan ka shaqeyn doonaa bilic badan oo degmadan iyo degmooyinka kale hadduu alla yiraahdo dhalinyaradana kulliiba inaan garab taagnaadaan ayaan doonaynaa insha Allah waxaan maanta halkan u joognaa inaan xarig jarno taaladii degmada Farlibaax waxaan dhagax dhignay sidoo aan maqaa aad u weydeen 28 bishii 8aad waxaan maanta aan daafurinaa shan iyo toban bishii 9aad la qablamay isla 2023 marka dhammaan dadka ka qayb qaatay oo ku bixiyay juhdi ama dhaqaale ama maskaxa noqotee waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxa kale oo rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo horumarinta deegaanada kuma noqon doonto degmada Farlibaax bis ah waxaan u joosan doonaa deegaan kasta oo ay ku abtirsadaan dadkan ka soo jeeda degmada Farlibaax waa dhayn ururka Raasamaal waxaan xarig jirno taalada degmada Farlibaax waxaan halka ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalinyaradii gacan ka geysatay dal iyo dibad meel walba joogan inay dalkooda horumariyaan ee taaladan dhisan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin annagana waa sii wadi doonaa dadaalka aan suubinay insha Allah waa bilow dhammaadna ma yeelan doonto insha Allah aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada kuwa baladweyne ka soo jeeday iyo kuwa Farlibaax ururka dhalinyarada degmada Farlibaax anigoo maaragtay xubin ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Farlibaax aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay taaladaas qurux badan oo loo dhisay maanta oo horumar runtii horumar la taaban kara oo degmada Farlibaax insha Allah taala waxaan rajaynaynaa meelo badan oo maaragtay taksan ka sii qurux badan inaan sii dhisi doono muqaddar dawad jeeko radio tv ga shabelle baladune ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.